بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما له ناقص ولا لذي قال يسك سونا قد ناقصنا يا ذي اللي دمانتين بإن شاء الله وحني رجينا يا عافمات ميل والبود جوكتان وقاد يقدا ونسان هدو إله يرادو ولا لذي قال يا ما انتو حنا وذا فيديو عسوب إن شاء الله بإن الله كريم داو دميسو إن شاء الله بلاو إلا دمات سنا أسمي هل كان آيات كجب بغن دونتا وحان إذي كعطسنا يا إنا فيديو إذا شير لايك كومنت إنت بنسوكا يا راعسان لايك تنا نو سارتان إن شاء الله بإذن الله كريم حايا لفيديو فيديو كلاك بذي هاي أيو كدد جارس بذي هاي مركا إذن كان وحبي إذن كمالي بيسو إن شاء الله سيدا سيان إسكو أغناي ولا لذي قالي أصحاب تايدا قالي حتى سيدا داركتان هل كان وحي إيو جيرا جيكين جيكين كجيركا وأسو غو غوستي وصيرو يعني بوربوران أصو جرجرتي ما هرودوب إن شاء الله مركو أصو يرو بوربوري سيدا داركتان بصيرو بوربوران أيان أصو غو غوي كدي بنا هدو واحان توشي كقدراي أو آد أوبا هانتا هاي محا إرا هداي إن بربروني جشيدن بابريكا بودر إن محا إرا هداي فلفل ير هدو إلا يرادو إن مرق دياغ أم عزوبة متكا عدقية دورتيد أنا هدو مرق دياغ أيان كتر سدي إن شاء الله إن حواش كيري إسكو جير جيركا إن كاريغا لدهو إن إيا كمسر إيا طون عن صوتون طي إن تاس أيان هدو أنيغا كتر سنايا سيداد أركتان وحان كلو قصو جير جرتي لوحا بكاروتا وصيرو بالبلارنا وصيرو قوقوي marka intaas ayaan hadda isku qasaaya si fiican ayaan rabaa inaan isku qaso mar marka qaar kood aan waxaan ku darsadaa in yogurt in yar oo yogurt ah laakiin hadda yogurt ima oolin maanta marka hadda haysto yogurt yar oo in yar oo badneen oo mulqaacada yar ah ama qaandada yar afkeeda hore ah ama qaandada yar oo xoog u buuxin adii waad ku darsan kartaa haddii aad rabto macaan ayuu kaaga dhigaaya kalar qurux badan oo kuugu sameynaya marka haddana intaas ayaan isku darsaday aad aragtaan marka hadu waxaan sameynayaa waan isku qasaaya sidaad u jeedaan bas fiican ayaan isku dhexgelinayaa oo waxaan rabaa lafta inuu ka galo oo dhadhanka uu ka soo dhadhamo yaani xawaashiyada iyo maxay raadaya dhadhanka iyo dhadhanka iyo wuxuu dhan in wax yar oo basbaas gaduudan ahna waan ku daray waan idinkii iloobay marka hadu waxaan sameynayaa ulihii yar yaraa ee aan ku sameysan lahayn ayaan soo qaatay sidaad aragtaanba waxaan gelinayaa hal xabo chicken ah in waxaan ku xijinayaa xabad carrot ah qudrad kale uma baahneen inaan ku sameeyo maxaa yeelay ina waxaan ugu talagalay bas karootada iyo digaaga in aan isku sameesto marka karootada iyo digaaga ayaan hadda mid isku dhex gelinayaa oo marba mid ayaan gelinayaa insha Allah sidaad aragtaanba ina sidaas ayaan ku wadaayaa ilaa bilaaw ilaa dhamaad haddu ilaahay yiraahdo daawasho wacan idinkana ila socda insha Allah bidnillaahi kariim kabacdina waxaan rabaa inaan maxaa iraahdaay aan ku dubto ofinka bir yaroo kale lagu dubto way ii taalaa aniga laakiin hadda taas maanta kuma dubanayo insha Allah mar kale ayaa idinla soo wadaagi doonaa anoo si kale ugu sameyn doona insha Allah oo biraha barbecue-ga camal ah laakiin oo yariis ah oo lagu sameysan karo isagana oo ku gudgudisan kartid ayaan haystaa laakiin hadda waxaan rabaa maanta ofinka inaan ku sameeyo birta shabaqa ee ofinka ku dhex jirta ayaa ta dhowna saas u saarsaaranaysaa marka hadda waxaan sameynayaa wili waxaan ku guda jiraa in aan isdhexdhex geliyo sidaad aragtaanba daawasho wacan walaaladay qaaliga ah ila socda qaaliga ah karaal naqda caruurta yareer ayaa buuqooda wax yar idin soo gaaray insha Allah marka waxaa idin karaali gelinayaa buuqooda duligiina kusoo dhacay marka hadda hawsheeni ayaan ku guda jirnaa daawasho wacan siduu kusoo baxana waad arki doontaan waxaan kaloo samaysan doonaa baradho oo si yaryar usoo googoostay oo dhuudhuuban iyadana oo aan rabo inaan dubto marka ilaa socda walaaladii qaaliga daawasho wacan fiidiyowyada noo sheer gareeya laagtana noo reeba insha Allah. Thank you.
abdiqaaliga ah waad aragtaan sida quruxda badan ay noogu soo baxday maasha allah tabaarakallah. Baradhadii aan soo duwanayna waa taasaa, iyadana ofinka ayaan ku duwanay, wax yar barbarooniga shiidan iyo dhadhanaan yar ayaan u sameeyey, waan dusha ka marmariyey, markaa iyadana ofinka ayaan geliyey, waan ku duwey. Markaa dabka marka hore 250 ayaan kasii dhigtay oo igu kululaaday, kabacdina digaagiina sidaas ayaan kusoo samaysanay. Markaa kor iyo hoos ayaan ku shiday, hal marna waan yare gedgediyey. Marka walaaladay qaaliga ah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waxaan jeclahay inaad ka heli doontaan insha allah bnilahi kariim. Idinkana haddaad jeclaysateen like hala dhaafin, like iska saar insha allah haduu ilaahay yiraahdo. Waxaan oobalana fiidiyogan fiidiyo bixiga insha allah bnilahi kariim. Waxaana idin leeyahay noo sheer gareeyo fiidiyoyada la wadaaga walaaladiin, asxaabtiina, ehelkiina dhammaan, inta aad la jeclaysateen inuu isagana ka faa'iido insha allah. waxaana idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.